عفر يا طمانكي أكتوبر لبدا كون يا تضبا يا طمانكي وحي هيد مالين حصوص مدن تعسي وضدك الصوماليات كوية لطي سامين قارة ما دامو دعا قرحي قوينا اكدع الصوماليا كاسي او قرافتي dad badan oo Soomaaliyeed oo bir magayda hadaba telefishanka qaranka ee Soomaaliya ayaa weydiiyay dadka ku nool magaalada Kampala bal xusuusta ay ku yeelatay maalintaasi waxaan hadalladoodii ka mid ahaa ummada Soomaaliyeed oo ku nool geeyga caalamka waxaan uga tacsiinayaa maalintii murugada iyo tiirinyada xun ahayd oo Soomaaliya soo martay markay taariikhda 14 Oktoobar naanti waa wax sinbidi oo maaratay oo danqasho xun ah Soomaaliya qof walba muslimna maanta uu dareemayo murugo aad u fool xun ah marka dareemi kartay Soomaali qof Soomaali walaalkaaga oo tiray intaas ilaa hal maalin ay go'aan wax aad u murugo badan khaasatan waxaan u tacsiinayaa Soomaalida ku nool geyga caalamka dhamaal khaasatan ehelada ay ka dhamaadeen dadkaasi إلهي سبحانه وتعالى وحنا وقبر يا دم بداف ينون نحرس أنت النول أو كل دعوة معتو كل دعوة تدعوة دعوة قال كاسي دب كاسي ماشى كده عينا إلهي سبحانه وتعالى وحنا وقبر جينا يا إن وقبر وقبر ديو نمط سومالي ذل كان كسلامة ما أنتوا حاينا تهي مالين عن ليلو بكرين ما أنتوا مالين تي أفرج تومك أكتوبر وحاوي مالين عاد مرقة ذا نو بدن تهي واي waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariisto inta dhaawac ahayd oo hadda bogsatayna Allah boogooda Allah u sii dhayo inta dadkooda ku weysana qalbiyadooda Allah u shaafiyo ani ahaan maantaas waxaan ka shaqeyn jiray madinakeed agaheeda guri ku yaalay oo Jubeer Weys lahaa ay lahayd aniga soo baxay xilligaas oo qaraxaas dhacay guriga xataa wuu jeexjeexmay aan joogay saddex bari aan gurigaas ku hoyday marka waxaan leeyahay Soomaalida waxaan leeyahay inta meeshaas wax ku gaartana Allah id caafiyo inta ku dhimatana استمر إيه مع الله أنا قصيو. بسم الله الرحمن الرحيم. لو كنت دبي توبن أفر توبن كي أكتوبر واحد عاي مصيبة وين دمان نمط الصوماليات جارهان انتك عاصمة ضلك كنا المقدشو كاسوها قرح خسارة أدوين وتا يكون فوين كون قف إنك بدن هنتي بدن كبر برتاي ضدك الصوماليات ميلو البيتشو عن قلب جودة جلجلي تاسو أنا هاي نسي دير لجو إلاو واي تهاي إن مرول بالحصو أفر توبن كي أكتوبر loo duceeyo dadkii dhintay dadkii hantidoodii ku beeshay iyaga laftigooda lagu dhiirigeliyo inay ganacsiyada dib u soo bilaabaan maanta kale waxa ku beeganta 14ka Oktoobar waa maalin runtii murugo anaga nagu ah dhalinyaro ahaan marka dhamaan waxa uga tacsiinaya intii qaraxaas ku dhimatay sidoo kale waxaan caafimaad u weydiinayaa intii sidoo kale ku dhaawacantay qaraxaas Soomaaliyeen waxa rajaynayaa inay hore u socoto inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxay ahayd 14ka Oktoobar runtii waa maalin madow oo shacabka Soomaaliyeed xanuun badan ay soo gaartay dadkii dhintay wayba dhinteen laakiin waxaa jira dad ilaa ay hadda aan raq iyo ruux lahayn marka khawaarijtaas Ilaahay ka furatay runtii waxay u geysteen wax aan la arag oo la maqal oo masiibo qof walba oo 14ka Oktoobar marka la gaaro maskaxdiisa ku soo dhacaysa baa runtii ummada Soomaaliyeed gaartay Soomaaliya xaaladeedana maanta waa isla arkayna sida ay tahay qaran wadan madaxweynihiisi uu furunta taagan yahay weeye Soomaaliya maanta waxay ku tusaysaa wax hagara oo Soomaalidu maanta ay hakranayso inaysan jirin inay wax ka qabato argagixisadaas oo ummada laga sifeeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda waxa maanta murugada ay la qaybsanayaan 14 Oktoobar waa maalin geyiga Soomaaliyeed murugo weyn ay u ahayd waa maalin waxa weeye dad Soomaaliyeed oo aad u badan ay waxa weeye ay dhinteen waxaan leeyahay markuu goreeyso jannatul firdaws Allah ku waraabiyo waxaan leeyahay dadkii kale oo dhaawacmayn waxaan leeyahay dawaa in caafimaad iyo barwaaqo bashbas Allah siiyo bismillaah maanta waa maalin murugo waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan intii ku waxyeelowday oo halkan nafahooda ku weyday 14ka Oktoobar runtii waa maalin aad noogu weyn oo madow ah waxaan leeyahay intii halkaa ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto
intii ku waxyeelowdeen ilaahay ha uga boodayo bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan waxa uga xumahay dhibaatooyinka ka dhacday 14 Oktoobar nasiib wanaag waa laga soo kabtay laakiin waxa weeye waxaan aad u bogaadinayaa in argagixisada dalka laga saaro Soomaali Maxamed Meelo baa joogtay salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh 14 Oktoobar maalin aan la iloobi karin waa maalin musiibo qaran waa maalin qof walba Soomaali ah ee saameen yeeshay 14 Oktoobar waxaan dhihi lahaa inta dhimata Allah u naxariisto inta dhaawacna waxaan dhihi lahaa Allah u boogadayo Ilaahay waxaan ka baryayna maalintan oo kale Ilaahay markan inuu nasan naso marsiinin ama nala kulansiinin maalin kale oo maanta camal ah